dagaalku meesha uu ku socdo waxa weeyaan meesha la yahay Gudqaboobe oo 14 mile ama 20 kilometer xagga garowga ka xigta magaalada la yahay Tukraq ayuu dagaalku ka socdaa. Sidaan xalay idiin sheegay, waxaa dhacday in booyo dagaal booyada shidaalka laga gubay ama iyo gaariga saadka ciidanka Puntland. Warkana waxaan idinku soo gudbin doonaa saddexa kol hadduu dagaal bilaabmo waxyaabihii kale ee kaftanka ahaa meesha way ka bixi doonaan warku siduu yahay iyo xaqiiqdan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa hadda ka socda Gudqaboobe, dagaalkii ugu cuslaabaa ka socda, waxba layskulama harin xagga Puntland, waxba layskulama harin iyo xagga Somaliland labadaba. Dagaalkaasi dib u bilaab, dib dambaysa dagaalkaasi u sii jitay maayo caawa ilaa beri dambe waa lagu kala calaf qaadaya. Dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid lagu kala calaf qaado oo Tukraq dambe way ku dayn doontaa iyo hadalkeeda iyo maxaan idhaahdaa siduu saansaanta uu dagaalku leeyahay iyo sida weerarka loo soo qaaday ciidamada Puntland ee weerarka soo galay. Waxaa lagu sheegayaa inay yihiin 3,000 oo askari oo qalabkoodu dhammaystiran yahay. Sidoo kale ciidanka Somaliland meeshay ku sugnaayeen iyagoo ciidanka ku xoojiyay ciidamada badda, ciidamada xeebaha iyo ciidamada kale ciidamada backupka u ahaa Somaliland, iyagoo ku kordhiyey labada dhinacba waxba layskulama harin. Hubka culus BM-ka, hubka shiilkayaasha, hubka uraalka, wixiiba meesha way yaalaan. Sikaawiga labada dhinacba waa laga soo ridayaa iyadoo aan wax qiyaasa loo eegin. Hubku inta badan waxa uu ku dhacayaa meel bannaan, ayay ku dhacaysaa qoryaha tiirada dheer leh, meesha fog wax ka dila ayaa laysku adeegsanayaa. Ciidan isor fadhiya ma jiro, ciidanku isagoo kala durugsan buu hubka isku soo ridayaa iyagoo oo isku jira 13 kilometer ayay hubka culculus isku adeegsanayaan. Marka ciidanku laba meelood iska hor fadhiya oo 5 mile isku jirta ma jirto, waxay isku jiraan 15 miles bay isku jiraan, 13 to 15 miles bay isku jiraan oo hubka culus ee tiirada dheer baa isku soo ridayaa. Ilaa hadda khasaaraha dhabta ah lama hayo, waayo cid soo gudbi kartaa ma jirto. Khasaaraha dhabta ah iyo cidda dhimatay toona cid soo gudbi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la soo sheegayaa in durtada isla markiiba markuu dagaalku soo bilaabmay khasaare dhacay, khasaare u dhinaca Puntland dhacay, in qaybtii labaad ee dagaalka dhinaca kale ee koonfurta ama ay hub weerarkii ay kasoo qaadeen laba dhinac bay kasoo qaadeen, dhinaca dooxada Gudqaboobe iyo dhinaca kale koonfureed. Qolada dhinaca koonfureed markiiba waa la jabiyey oo imika dhinaca kale ay u jabeen. Laakiin halka imika dagaalku uu ka socdaayo xabaddu isweydaaranaysaa ee infantry-ga oo iyaguna inay imika madaxa isla galaan laga yaabo, hubka tiirada dheer baa la isku bilaabay. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa saan idiin sheegay, aan xalayba idiin sheegay, ama garowe ama laascaanood. Dagaalku waxa soo afjarmo in intaasoo dhan layshor fadhiyo xaq maahaba. Kol haddii madaxa laysla galay yaan la kala qabanay, ha laysku daawado. Kol haddii madaxa laysla galay labada ciidan ha laysku daayo, ninkii rooni reerka u haro inaguna waynu daawanayna. Haddii qof ku dhinto dagaal, meesha waxaa loo tagay xabadu in dhamale, waxaa meesha loo tagay in lagu dhinto qofku, inuu guuldareysto iyo inuu naftiisu meesha ku baxdaba. Maamulka Puntland wuu dhaarsan yahay, waxa ay ballan ku qaadeen inkasta oo xalay dhexdooda uu dagaal ka dhacay oo iyagoo aan taa eegin, haddana ay dagaalka waxaa ka go'an in ay yimaadaan, ay qabsadaan Tukraq, meeshii laga qabsaday intaynu sanadkan ku jirnay ayaa iyaga ka go'an. Laakiin siday noqonba rabaa, Somaliland waxaa ka go'an
إني جروا وشرسته تطوب ميل تطوب كيلومتر إني سومال لان جروا وشرسته أيها خجو أن وحدودا صاحده سأيوه هشوا وحيل لقيت هبي حدوده هيجو طل إنه يهي كي حدودي صدام يستر iyir kadib waxaan idin soo gudbi doonaa clipyada live ka ay laga soo gudbi laga soo duubay hubka tiirada dheer ee la iswadaarsanayo BM ka iyo kaaraha la iswadaarsanayo ciidanka Puntland waxa ku jira laba kaare wataan 3000 oo ciidana waxay wataan 47 baabuurta yaryar ee la yiraahdo Cabdibilaha waxay wataan 12 BB waaciidamada Puntland waxay wataan qoriga la yiraahdo BMK oo la furfuray oo gawaali jiidayso BMK isa saarna la yiraahdo BM19 iyo BM18 ayay furfureen oo iyaguna dagaalka hubka ay ka soo ridayaan uma maleynayo inuu dagaalku sii raagi doono waayo awood la isku sii hortaagnaado marka anagu fikirkayga qiyaaso awood la isku sii hortaagnaada meesha ma taalo oo meesha Ruushka iyo Mareykanka isbedelayaan qolun bal jibinaya warkii aan soo gudbiyay dad badan baa waxay lahaayeen beenbad sheegaysa warku xalay toole cid soo sheeg waa la qariyay Puntland dhinaceega way qarisay warka maadaama iyaga dhexdooda ay dad iskaga dhinteen xalay toole markay iyagu dhexdooda istileen waxa kale oo isha ku haya ciidanka Puntland in ciid ka soo goosato aan qof kasta oo ciidanka Puntland ka soo goosta Soomaaliland waxay u ballan qaaday lacag lacagti awl bal siin jiray iyo maxaan idhaahdaa dalkiisa inuu ku soo dhawaado iyo in wax loo qabto iyo in darajo la siiyo ay Soomaaliland u ballan qaaday awl kaba saasay ahayd halka ay maanta ay Puntland iyaduna abaalmarin aanay sheegin ay u ballan qaadeen maanta waa la ishaaya ragu ishaaya in badan baa social media iyo Facebook la iska aflagaaday in badan baa dad walaalo la isku diray in badan baa maato degan dukarraq iyo dhulka banaanka la isku diray maanta rag waa is haya wa salaamta dhammaantiin.